farsamada ergada qaybaheeda kala duwan ee hoolka isugu timid. Marka hore waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay wasiirka ayaa idin sheegay, hortay sheegay wixii oo war ahayd, waa idin soo laabanay. Waxaana idinku soo laabanay khayr baan idinkula soo laabanay, iyo muxuu ahay inaan idinla joogno oo idinla xaqiijino shaqada qiimaha badan aada haysaan oo ummadda koonfur galbeed Soomaaliya ay idin idmatay, in muxuu ahay qaabkaad u gudanaysaan aan goobjoog idinkala ahaano, oo muxuu ahay shaqadiinna laakiin idinku aada u gacan banaanaataan oo aad qabsataan ayaan idinkugu soo laabanay. Sidii marka horeba aad noo fasaxdeen, waxaan ku laabanay sidaad ogtihiin magaalada Muqdisho oo shaqooyin qaran oo muxuu ahay waajibaad nasaaran ah aan uga laabanay dartiis saan idiin sheegnay, waajibaad baarlamaani ah iyo muxuu ahay mid xukuumadeedba. Waxaan joognay magaalada Muqdisho maalmihii oo aan idinka maqanay, wadatashi iyo muxuu ahay howlo intaba waa jireen. Haddana howlihii muxuu ahay qaran weli waa taagan yihiin qaarkood, inaan ku laabano lagama maarmaan waaye. Laakiin maadaama howl aad iyo aad u adag aad u fadhidaan oo muhiim ah, oo muxuu ahay idinka go'an tahay mas-uuliyadda idin saaran shacbiga deegaanada koonfur galbeed ay idin dhiibteen inaad si sharaf leh u gudutaan aa u fadhidaan xilli beereedna lagu jiro, oo muxuu ahay aada meesha ku raagteen shaqada idin harsan marka aad qabsanaysaan inaan muxuu ahay idinla joogno oo markhaati idin ahaano, maadaama aan isla soo bilownay oo shaqada markaa la wareegayseen aan idinla daadihinayno idinla joognay. Dardaarankana inaan ogaano aad iyo aad bay muhiim u tahay idinka ka ummad ahaan iyo annaga ka xukuumad ahaan ama muxuu ahay mas-uuliyiin ahaan, waa wax noo wada yaalo isla leenahay waaye. Saas darteed ayaan kugu soo laabanay, wax dhibaana ma jiraan, waana ku faraxsan tahay iyada ayaa daadihinaysa. Muxuu ahay hanaanka maamulka loogu dhisaayo koonfur galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan dalka oo dhan. Marka waxyaabo gaar ama qofki fikirkiisa ama hadla ishaysto oo arrin hal isku khilaafsanaada ama yaan isku khilaafsanaanin, mabda'a hindisaha dhismaha maamulada gobollada waa mid aan meelna looga leexanaynin. La rabo in muxuu ahay la suurtogeliyo, anagana guddi ahaan iyo xukuumad ahaan waajibaa naga saarnaa, waan idinla joognay. Haddana waxaan rabnaa inaan idinla xaqiijino shaqadiina sida aad u gudanaysaan. Maanta waxay ahayd soo noqod iyo salaan. Hoosha meesha idin marayso waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waa u jeednaa ergadii oo dhan inay fadhido oo waajibaad ay u fadhiyaan, muxuu shirkoodii uu dhan yahay ay u fadhiyaan, maxaa la dhahay murashixiin muwaadiniin ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya ah oo u taagan u tartamaysa jagada madaxtinimada gobolkan u tartamaysa. Ergada ayay laakiin marti u yihiin qof alla qofkaad soo saartaan oo u aragtaan in marxaladan hadda la joogo dalka ka saari karo. Saan horey idinku ku sheegay waajibaadkiin inuu yahay idinka horwaan, waa dooranaysiin. Ilaahay hadduu yidhaahdo
si dimuqraadi ah oo xalaal ah oo iftiin ah oo maxaa la dhahay aad ka wada qaybgalaysaan inaad muxuu ahay codkiinii aad dalka ugu dhistaan waa waajib idin saaran taasaan anaguna la joogayna hadduu yaa idhaahdo waqtigana inkastoo gaaban yahay haddana idinkaas kale waad haysatiin hoosha aad u fadhidaan murashixiintii dhegaysta ha idin hadlaan maanta ka dhigta biri ka dhigta saatanba ka dhigta khiyaar idinkaa leh laakiin anagu idinkoo waajibaadkaas u fadhidaan inaan idin dayicin oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii nala shaqaynaysay maxaa ku dhacay aydan isbihin oo in laydin lugoynaayo oo laydin fashilinaayo aadan dareemin darteed ayaan idinkugu soo laabanay waan idinla joogaynaa biidnillaahi kariim inkastoo ay waajib qaran uu gadaal naga hayo hooshiina markaa gudutaan aan rabno inaan degdeg u laabano haddii ilahay idhaahdo wasalaamu calaykum sidii oo mayna raayi hanqushanayeen iyo qaarkii oo saacadin ergidana hor fadhiyaan iniyo afyoo ka sheegana fade iniyo wakadaadiyana fade wanay saacadan gudaa way ka wareegiyey guddoomiyaha doorashada sultaanbuur cabdalla buura ini marka mayna raayi hoolin satoosa indaadiy asalaamu calaykum shanta musharax ayaa waxaa qodaana qof walba inaa la siiba 10 daqiiqo oo iska jeediya walaaqo safada u dhaka doona waxaa geeg insha allahu nin bilaawadaase saansaanti koonfur galbeed dowladiye oo ilaahay raali ka dhaqadan waxaa rajeeyaana bil saacadaha in la dambooyo oo dowlad ee madax leno iyo arada doono oo ilaahay ka raali marka waa yar raali ahaada law musharaxa noo dhimo labada sugaane markay labada qooyaan hore ku bilaabaan qooyan kadi ilaahay ka raali in aan u fursaydo deegaanada iyo
dadka koonfur galbeed wax qabad marba isla markaana aan sameeyo isbeddel muuqda oo ku salaysan wadatashi iyo rabitaan bulshadeed. Waxaan wax ka qabanayaa dhibaatooyinka muddada rubac qarniga ah haystay bulshada koonfur galbeed. Waxaan dhisayaa maamul baahsan oo ay bulshada koonfur galbeed ka wada qayb qaadato. Waxaan soo celin doonaa Thank you very much. Waxaan soo celin doonaa dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaan dib u howlgelin doonaa xarumihii adeegyada bulshada sida isbitaalada, iskuulada, dhismaha wadooyinka, adeegyada korontada iyo biyaha. Haddii ilaahay karaam noqoto, abuurkaas dal iyo dibad, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo aan ku dhiirigelin doono dalka iyo dibadda. Waxaan wax weyn ka qaban doonaa dhinaca arrimaha dibadda. Kow, beeraha, xoolaha, dekedaha, warshadaha kalluumaysiga, dalxiiska iyo kheyraadka kale ee dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ilaahay ku manaystay. Waxbarashada, waxaan abuurayaa suuq ganacsi, ilaan waa shaqada iyo waayelab ganacsi. Waxaan abuurayaa suuq ganacsi xor ah oo ka kooban dhoofinta wax soo saarka dalka iyo soo iibsiga waxyaabaha dibadda loogu baahan yahay. Waxaan joojinayaa xaluufinta dhirta, dhoofinta xoolaha dhintiga ah, ugaarta iyo ganacsi kasta oo aan waafaqsaneyn shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka. Waxaan dhisayaa ciidamo awood u leh sugidda ammaanka deegaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ka kooban booliis, daraawiish iyo nabad sugid. Waxaana xoojinayaa hay-adaha garsoorka si loo helo cadaalad. Hadday jirin waxaa tahay malawaay. Waxaan dhiirigelinayaa ururada bulshada. Waxaan dhisaynaa xarumaha dhalinyarada ciyaaraha, maadaama aan kasoo jeedo ciyaartooy. Xarumaha dhalinyarada ciyaaraha, haweenka, hidaha iyo dhaqanka, fanka iyo suugaanta. Waxaan shaqooyin ku abuurayaa qudub dhexaadka bulshada si aysan u adeegsan una marin hawaamin. Waa garan kartaan. Ugu dambeyntii, haddaan ku guuleysto madaxnimada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, waxaan wadatashi joogto ah la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka. Waa laga maarmaan awoowayaalkiina dhaleen taana si mayka maarin waa hoos ogiya la-aantiina alaabmaya diirfad odayaasha dhaqanka. Waxaan dhisayaa xukuumad tayo leh oo ku dhisan aqoon, iyadoo aan muhiimad gaar siin doonin inaan muhiimad gaar aan siin doono caadi dhalli waa haweenka arintayo aan raabtayo. Marka haddii haweenka intii oo la sii macnaha mudnaan gaar aan lahayd xaq waay. Haddaanaan naqado ayl aantii abaaro waay. Marka walyaalo badan araan hooyooyinkooyba si aane boqolkiiba sida araan mana siina. Marka nimayoo ay walaag iyo tuwa ogya walaag iyo lita siina ana taasa oo goon kule keba adalkana mugsi dheerado kule baaw nanki kasaw kase walqabadkeena nanki kasaw kase haddii aan ilaahay waafu jeewaa naftar jeer tan kale ilaahay qofki qeer ninki jira aan waafu jeey nan kasoo musharaxi oo meelu fadhiyay oo aan kamid ahaa nanki qeer ninki jira ilaahay waafu jeey aan war kale aan fadooy male walaba fadooy macnaha inta una macnaha arrimo una teeginla oo macnaha dib u dhacan oo nasiinlana ood noosama bixi kori ilaahay nankaasi intina waafu jeey sababto xilkuu naftar sheeb iskuutin diin ahaan sabaate lamaadna guddiga qabanqaabada doorashada ee salaame mata lamaadna wakad sidaad noli saamay odayaasha dhaqanka koonfur galbeed mata afraad noliba saamay guddiga farsamada gobolada koonfur galbeed inaanay madaxnimadii hormo sharaam ahaan
وإلا سيبك عصلة إني سينا عدتني كالميتا عنين هدلا أنتين لتدع لدون عطي على دينك تدع لي وأنا بتدع لدون إسكو إيدي لماتس شركان أو وقت بلانك عادي يتقال كبدا دلال كبدا نويس حسو بنا إيدي لسيكو ما لقان ما ديره هي سكولة حتي حلقن كان يعني اللي يندور دو ولي بلانك عادي gobolada oo gol al wali karaanka muddo hore dina aadaan inay ka shaqeeyo aadaa doorada oo la raaw wali ogaanay in walba nanku deero korna aadaa doora wali kala ma jiro laakiin hadii aadaa la doon la hela badana waa kale la baahnaa wara aadaa la ka tidaa la doona wali ka tidaa la doona horumar tanta gaarka tanta guud iyo ku hormari doona tanta guud hormari doon tan gaar hormari doon taasoo walbalan hadii danta guud la helo tan gaarkana mar waayo marka taas dartee wali ka dadaal doonayna aanay danta guud ka dadaalo in gobolada dhibaatooyinka badan ka jiraan si lugu ku baafal inta horeed walaa hore amni ilaahay amaan siiyo hadii amaan leh la dhibaatooyinka taaragno amaan la wali go sharaf ma jirto amaan la dowlad ma jirto amaala qibaal ma jirtaa samala baad isku qortaa masajidii la qabay sidoo kale sidii xaaladda dalku ku teegay hore waayay tan wali si fudud oo tiin intee sida hadii aan halka baan ii kala shaqeeyta hadii is ii kala shaqeeyeen aan waan hormari karo ma jiraa runta telefoon laakiin wali balan qaaday lambanti sumudan yiri in aan kala shaqeeyo oo ay dhaqameed soo mudan talada dalka iyo mudan inaan talada dalku la soo olmaa oo diinka diinta inaan kula talada dhalinyarada iyo aqoon yahanada wala aqoontii talada lagu baahan yahay iyo horumar inaan kula talada balan qaaday haddii marano aan haga baad ilaahay adam dowlad wala dhisa doonay dad aqoon leh waaye araga kartan leh inuu mudan tahay inuu iskira ere oo qoto iskiiran oo wanaajiya wali kale bal qaadatoona dawladda federaalka in xariir dhabe oo wanaagsan oo kan ka dhowe una la weydan sababta maamulka mashaqay kora haddii dawladda dhexe oo xariir la lahayn runtii marka dawladda dhexe xariir la soo biidoona wali kale bal qaadatoona haddii ilaahay loo ku hela dadka gobolada uu degaa iyo gobolada kale oo digili barafle iyo lay degaa wadaagga isla degaayaan kale inayona xuquuqdu iyo leen in kasta hadii dawladda federaalka oo kale hadii maamulka kale oo kale in aan inay sababe oo order aan ku weydiino wali bala qaaday oo alla wali tirisnimaa dawladda tiriska iyo dawladda federaalka in maamulada sannabada deris wanaaga in la ka dhaga oo tumuul ka jira wali kale balan qaaday haddii aan ilaahay oo ii guulaysi nabadda sida la kala shaqeysho al-shabaab nabadiidka inay u sunay sida la ka tirtira faday dadka dhalinyarada ee yar yar oo la qaladay sidii lahanku naga lahaa lanka oo u simaagay inuu iswalqalabo waa dhibaateo kaasi unuuna ma fadaan usuuna mana fado caalamkana ma fado laakiin dhalinyarada yar yar la kalay oo waxa jarna tii la sheegay tii in jarna li sheegay lan dil li jinsada sala li xaas wali ka dadaalay intii karaanka aan ugu culmay oo diinka la kaashado diinta sabtabeen la ka sheego masajide iyo ne meelo badan iyo adaado bal ku dadaalo oo horumar badan lagu deersiyo in shabaab sabtabeen la deerro shabaab in diinta la kala deerro tii in jarna dadka sheegay diinta jarna dadka sheegay diinta dabka oo dadka iyo hore dadka dowlad wanaag iyo shaqeeyo kora inuu shaqeeyo wali balan qaaday dadka ee dalka ee diinta horumar shan iyo wanaag inaan shaqeeyo caafimaad runtii caafimaad aan dhibaato laakiin dibadda hal caafimaad ma shaqeeyo kora wali falaayna dibadda shaqeeyo caafimaad kale shaqeeyo awlaadii yar yar iyo haweenka iyo dogaalka iyo waalidiinta iyo dadka dhibaataysan sida isbitaalada la kormariyo fadi isbitaalada jiranga la kanoolay fadi xaalad kale la ka warfadi degmooyinka oo dhan
iyo tuulooyinka sidii la kadeer sii fad caafimaadka haddii ununa caafimaadka dadaalo dad badan oo caafimaad dhibaato caafimaad dhibaato ka jira warbarashada weliga dadaalo doonna inuu warbarasho heer iskool dugsi hoose iyo dugsi sare iyo jaamacada ina dalka degmo iyo tuulo iyo caas iyo gobolada inuu degmo magaalo madaxdu inuu waadada iyo ka dadaalaan taasna wa un dhabashada qabanaa la baahanyay walaan ka qabado korona weli diyaar ma aha in aan ilaahay dadkan adeego haddii isan ogolaataan shaqaale siinagana siin adeeg siin khidmayna haddii isan ogolaataan waana siin codsadaana in isan ogolaataan isla kaasa korona gobolladan koonfur galbeed dad ka wada dega wa walaayowna ilaahay sii oo horumare ama dhul ah ama bad ah ama xoole ah ini la horumariy oo ka wada shaqeyna haddii degdayn haddii arboorayn haddii ganacsiyata inuu meesha felon shaqeyno sida oo adduunka horumari haddii geega adeego uu ku adeegna iyo balaqaada weli balaqaaday wal alla wali oo ama shaqsi isgalsanna ama koox isgalsanna ama xisbi isgalsani lan alla lankii nabad diyaarna inaan inay nabada la wado nabada ka shaqeeyo walanka horeya walanka horeya ka dadaal doon wali buwa ini dib u heshiisiin dhab ah hoos laha ku bilaabo ilaa kor dib u heshiisiin dhab ah dadku war alla wali shirka islaayaan lagu hadalow haddii darisayin haddii dadka gobollo degaamayin haddii oo warshal qaban haddii aan wal oo qabo weli diyaarna inaan si dhaba aan kula hadala nabadan ka shaqeyo nabadlaan walaalayaal meelu garoon male nabadlaan meelna ka ibaadaysadoo male nabadlaan meelna ka shaqaysadoo male ha aragna war oo dhan wada ogni waay marka inay nabada ka wada shaqeynaan anayna golaha horey oo anaynay talaabada horey aan qaadan waligood nabadu nabad leen hel caafimaad mar suubi karo nabad leen hel iskool mar suubi karo nabad leen hel kulka mar dhisi karo laama mar suubi karo development waldheera oo la suubi karo ma jiraan dhaqaale mar abuuri karo weli kale ballanqaaday dhaqaalaha oo ilaahay ka manaysay gobolladu ina sidanka fayla leen maamulo haddii xoolo ay haddii beero ay haddii badda haddii wadhu gudeeshay ka jiray ina si oo halaadana leen maamulo waana la horumariyay meel alla meel la horumariyay fadhi iyo meel la jeeyay fadhi markaas dartee wali sii codsaday inay walaalnimadeen iyo nay wada shaqeyd iyo aragtida xilku wal misdiibu kor laakiin haddii inta likii dhiib lakiin shaqeyn lakiin kan shaqeyn oo lakii cillay berika ay waas wali sii codsadaana inti inti roonta haddii nayla shaqeytaan lanka xilkulle dhiibe lala shaqeeya allankaas weli aaminsanaa lambuuna simudaya siyo ki xooghay ki aqlahay ki cilmahay ki diinhay lambuun isahay haduu iska kaalmayo lan ku sigee weli aaminsanaa inuu ishorumar sheegan doono laakiin haddii lanka hadlo shileys wala siyaan karo jira marka lan alla lankii isintaka doorataan weli siin codsaday inaysinay xoog iyo xoolo iyo hanti in dalnamo iyo aragtidiisa ka kaalmaytaan siisiinay horumarkuna tigsinaan qaadana kusaan dhalin kusoonan guulaysado sharafan helo haddii lankeeta maamulo haddigeeka la dhiibo gobolladu sharafsheena usoona sharafo hela dadkan nabada helaa marka weli siin codsaday haddii lan alla lanki la dhiibo taasana horumar warbadan lanlaha doorin dan la shaqayna kaa wali asalane lankiisa dooratan inisa la shaqeytan isu kuligeeda maasan wali aanu ku tabi maamul goboleedka koonfur galbeed saddexda gobol ee baay ba
waxaan soo dhisi doonaa dowlad ay ku mideysan yihiin dhammaan waxgaradka koonfur galbeed soomaaliya sidaaba ka waa tegay. Waxaan dowladda la tashi joogta aan la samayn doonaa odayaasha dhaqanka ayaan la samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa dalad ay odayaasha dhaqanka ku mideysan yihiin oo majaca ugu dambeeya noqonayso iyaga in talada baro baabu laabto. Dowladdayda waxay saldhig u noqon doontaa odayaasha dhaqanka. arintaas koonfur galbeed soomaaliya dadka degan waa dad fiican, waa dad culimo ah,
dadka diinta soomaalida meesha loosoo laga soo raacsan jiray ahay xagga beeraha xeernimada waxaa soomaalida waxa weye lagama maarmaan wadankan ku noolnay saddexda gobol aad bay hodan u yihiin cid ka shaqaysataa lalaaya caalamkii soomaaliya dhan buu ka badanya saddexda gobol haddaan usoo gudano waxaan jeclaan lahaa khiyaarta saacadda ugu dhamaatay sida lii sheegayo in aan idinkoo sharaftiina xushmadiina aan eegaayo inaad eegtaan maxaad tihiin maxkamad annaga musharaxiintaana waxaan nahay dad maxaabiis oo kala ah oo fafadhiya sidaad idinka xukuntaan ayaa dalkan ku soconaya haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa in arrintiina aad meel fiican marin doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dib u hagaajiyo qaali ahaad waxay marka ugu horeyso waa iditoga aa la dhihi jiray waa iditoga waa iditoga waxaa idinka tuugaayo codkiina waay waa qolobka koowaad qolobka kaa labaad waxaa rabaa dhibaatada iyo juhdiga iyo rafaadka aad marteen goobjoog baan idin lahaa waa wada dhibaateysannahay waxaan u dhibaateysannahay waxay tahay dowlad la-aan annaga dhan waxaan ka simannahay inaan helno hoggaan saddexdan gobol ee cadowga badan leh in uu ilaahay u sahlo hoggaan cadaalad ku dhisan oo ummaddaas u horseedo midnimo iyo in caalamka intiisa kale ay arkaan dadka saddexdan gobol dacaayadaha loo bixiyey waxaa ka mid ah inaadan dowlad dhisan karin waxaan rabaa marka ugu horeyso codkaan idinka tuugay ka sokow qofkii doono oo musharaxa ee walaalayayga ah ee codkaad u garataan ee aad siisaanaa la shaqayn doonaaye midda labaad waxay tahay inaad caalamka iyo soomaalida kala tusisaan inaad dowlad dhisan kartaan intaasi markaan ka gudbo codkiinaad isiiseen aan u malaynayaa waa tuugay waa la isiiyey marka waxaan rabaa inaan galo oo keliya muxuu ahaa waxyaalaha aan rabay inaan qabto hadduu ilaahay raali ka noqdo midda koowaad tallaabada ugu horeyso aan qaban doono waxay tahay dib u heshiisiin anigoo ku cimri qaadanayo dhibaatooyinka ka taagan saddexdaa gobol gaar ahaan degmada baydaro oo aan muddada badan ku sugannahay ee isjiijiidka iyo jalaafada iyo dowlad in la dhiso diidmada iyo isqabqabsiga dadka walaalaha ah ee gacanta kale ay ku jirto ee fidnada ah arrintaasi ilaahay hadduu awood ii siiyo anigaa wax ka qaban doonay number one hortoogaada waxaan rabaa inaa wax ka qabto ereyga la yidhaahdo digil iyo mirifle iyo deegaan wadaag talaabaa ka qaadi doonaa hadduu ilaah raali ka noqdo talaabadaas waxaa la yidhaahdaa dadka ku nool dowladda koonfur galbeed shacabkaani hal waaye digil iyo mirifle ma aha deegaan wadaag ma aha waa saddex gobol oo walaalo ah oo raba inay wax midaysan samaystaan loola diidan yahay marka qabiilkiina waxaa la yidhaahdaa koonfur galbeed ee soomaaliya taas aanu ku shaqayn doonaa hadduu ilaah raali ka noqdo midda kaloo labaad waxaan rabaa inaan in yar idinkaga xasuusiyo marka aan ka tago xagga dib u heshiisiinta oo iga go-an tahay oo aan ka bilaabi doono walaalaheenna haddii shirkaa uu dhaco ama qaliil usoo jeediyo ama wax ka sheega waxaa noqon doonaa markaad xukunkaa ii doorataan ninka ugu horeeya ee la fadhiista arrintaas digooshiisiinta saddexdaa gobol dadkooda inaan isu keenno kii magaalo madaxdeenna baraawe magaalo madaxda ganacsiga marka magaalada xudur magaalada baydhabo oo hal xabba ah ayaa ilaahay dartiisa idinkaga ballan qaadayaa haddii aad codkiina isiisaan midda kale waxaan rabaa inaan u baxo xagga nabadgelyada saddexdaa gobol dhibaato xagga nabadgelyo xumadaa haysataa waxaa la adeegsadaa wiilashooda waxaa la adeegsadaa odayaashooda
waxaa la adeegsanayaa dumarkooda. Lama rabo marna inay dowladdu dhisato. Waxaa ku dadaali doonaa ciidamo daacad ah oo ka kooban saddexdaa gobol inaan tababarkii ugu horreeyey oga furi doono meesha loo yaqaano Baynuun ay hadduu ilaah raali ka noqdo. Meelo kale ayuu qorsheysan, meeshaa keliya baa ogaada. Saddexdaa gobol saaxiibada iga horreeyaa sheegeen Soomaaliya oo idilan casubi karaa. Laakiin haddana waxaan marti u nahay meel aysan waxba ka bixin, meelo Soomaaliya ka mida oo nolol aysan ka jirin, dadkooda ayaa rabnaa marti inaan ugu noqono. Boqolka dollar ay noo soo diraan inaan ku cunno Baydhabo ayaa rabnaa, mana suuragelaysa duulaha raali ka noqdo. Waxaan rabaa xagga dhaqaalaha inaan soo celinno tekadihii quruufda badnaa ee magaalo madaxda gobolka Shabeelaha hoose Barka, magaalo madaxda dowlad goboleedka ee Baraawe. Tekadahaasi dhismo xoog leh ayaan caalamka uga raadin doonaa hadduu ilaah raali ka noqdo ood codka siisaa. Tekadahaasi lidinkama qarinayo, ballan waxaa nagu ah cid kasta oo adduunka ku nool oo wax la taraysa annagan aan ka faa'iidaysanayno ayaa heshiis kula galaynaa. Waana meelaha caalamka uu raadinayo in heshiis lagula galo. Tekada tekadeena ka liito ayaa maanta dhaqaalahood cirkaas ku shareeray, kuwen anaga ay dayacnay. Laakiin ballan waxa igu ah in aad kala garan weysaan ninka xabaaliga ka ah tekada iyo ninka maarayaha ka ah isku dhaqaale inay noqaan ayaan ballan qaaday. Markaa kaga gudbo arrintaasayto xagga dhaqaalaha oo waxyaalo badan aan caalamka ka raadin doono oo aada u tiro badan, waxaan raadin doonaa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee lagu tunta, ee dastuur kasta iyo wax kastoo la sameeyo loogu qorotiro ee xuquuqooda aan la siin. Kursiga haddaa ku fadhiisto gabdhaha waxaan u ballan qaadayaa haddii aad ii doorataan inaan noqdo hogaamiyaha saddexdaa gobol. Waa hubaa waan noqon doonaa hadduu ilaah raali ka noqdee. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu aadiyo inaan faro cadaalad inaan sameeyo, kow labo inaan nabadgelyadiina sugo, saddex inaan dhaqaalo caalamka iyo gudaha dalkaba aan ka abuurno. Waxaan soo celin doonaa shirkadihii mooska ee tirada badnaa ee gobolka Shabeelaha hoose hadduu ilaah raali ka noqdo. Shirkadahaasaan soo noqon doono, badiyaa soo noqon doono. Waa mahadsantihiin, codkiina waa inoo beriso waxdii. Waxaan u mahadcelinayaa qolada fanka, wariyayaasha, cid kasta oo meesha micnaha ka qayb qaadatay ii suuragelisay inaan codkaa yeeshto. Beriso waxdi waxaa inoo ballanaa hal cod inuusan iga leexan. Musharaxiinta lama ereya ku tabeen oo hoogaa eed wa lagu sheegnay. Geelka waxaa la fadaay in ladhaho meelan geel badanaa ka nool iyo caano badanaa ku sheenaan dhuusiyaan odayaasha dhaqanka in halhallo habarto nin ballan qaada in la fadaay mushaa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 
musharaxiintiya geeka hana deereen maalintu nu weerni haydi khudbooyinkii aanta ku jeediyeen haddii ilaahay aza wajalla uusan raalla ka nagadoon berito may fadaana inay una doorashadii gudagalna laakiin ilaahay ka guulayoon si macnaha una aan ka egmano hoologii linka talagalay oo mudana la shaqeeyo doonta haddii ilaahay raalla ka nagado.
oo juhdiga weyn laha geliyey, dadaalka badan laha geliyey, bulshada iyo mas-uuliyiinta golaha malaagada ahaadeen, golaha wasiiraha ahaadeen, dowladda dhaha haatoy, beesha caalamka haatoy, dhammaantiyo juhdiga weyn laha geliyey. Oo waana laha ka jiididaay inni maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed, sadiida goboleed laka doorado, lahan kalgamaayey iyo geeka may ilaahay fursadeena siiyey inni dadkii aan teeganahay maamul goboleed inni madaxweyne ku noqdaan oo khudboodan ka jeediyaan bulshooyinka Soomaaliyeed mise irgada Soomaaliyeed hortiya kulba ka jeediyaan. Waana bari iriideena hob ilaahay un rugnin ka sama in ilaanka ilaahay alafkaana ka weelo iyaabadaana ka jar inuu doorro la falaana iyo xaaladaana roogda. Waana shashar sharaf iyo anay guule ala iyo arrinteeda ka gabagabaawtii. Waana saasan lillahi rabbil caalamiin sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Magacaygu waxa waaye sultaan sultaan maxamed sultaan uru ayaa lilaah. Wax ma idin badyahay waxaa il wixii aragta ilaa laka dhanaaleyda indiina ku jeediin waxaan diyaar u nahay unuka annaga go'an haddaan nahay saddexda gobol ee koonfur galbeed inaan dhisanno dowlad. Dowladdin alxamdulillah waa nool garab tahay, waan uu mahad celinaa dowladda dhexe madaxweynahay, ra-iisul wasaarahay, kulli guddoomiye baarlamaanka, wasiirada iyo intii kasoo qayb qaadatay si fiicana uu mahad celinaa. Maanta waxaan joognaa gebagebo doon waxaan ku mahmaahunaa haddii reer koonfur annaa anaga doon haddii degaaga timaad waa laga degaa. Micnaheed waxaa loo soo fuulay in wabiga lagu jiro degaay markaa joogto waa laga degaa. Haddii doontii degaaga ka timid inaan ka degno musharaxiintiiyaa maanta saad ujeedeen ayaa codkoodan dhegaysanay, khudbooyinkay soo jeediyeen, beri ninkii ilaahay calaf ugu daro haddiis alla yidhaaho aan dooran doono insha allahu wabilaahi tawfiq.